waayo kan yar door ka dhaweeyto ee 20 milyan ba hooyadii la siiyay 30 milyan aabi ba la siiyay isaga waxa la siiyay 9 milyan kanana biida ka ciyaar saayo adigoo timaha iyo garka ku baxay oo aan ugu garanayn baad ayaad riimir tigid doon taban leh marka riimir mirna way dhalaacay waxa ku dirkan yari waa lacag aabud 200 milyan baan igoo koob shaah ii tibuur meel kasta joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha barnaamijka ciyaaraha maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qodob la xiriira ciyaartoyga caanka Mbappe oo ilaa xalay la sheegay warbaahinta caalamka ay sheegaysay inay haystaan kooxdiisi arintaas waxaan wax ka weydiin doonaa maxamed basalow bal arinta Mbappe halka maraysa bismillaahir rahmaan raxiim cismaan axmed cismaan hadan kaaga warramo arintii Mbappe iyo PSG waxay maraysaa marxaladda ugu xumayd waxa weeye sanadkii dhaweeyto heshiiska ka dhacay Mbappe wuxuu saxayay heshiis 2 sano iyo 1 sano oo dooxa ka bacdi sanad buu dhameystay sanad baa u harsan heshiiskii caadiga ahaa PSG waxay leedahay heshiiskii kan ku harsan sanadka iyo mid kale dooxa kii dooxa ahaa maxay dayay inay saxay uu diidan yahay waxa lagu yiri maxay xaad doonaysaa wuxuu waxaan doonayaa inuu real tago real baa la hadlay real madrid waxay tiri aniga door ka dhawaytaa daanu free noogu iman ma ibsanayno waxaan doonayaa inuu bilaash noogu imaado ka bacdina inay waxa lagu yiri waayay hadda wax laga yibinay kooxaha kale Liverpool iyo Manchester United soo dalbaday wuxuu yiri anigu hadii aan koox kale tagiyo miyaan kooxdeeda joogi buuri oo heshiiska sanadka u saxayo u diidan yahay waayay hadda wax lagu yiri saxay u diiday marka inay Real Madrid baa hadana khaliifa la hadlay madaxweynaha PSG wuxuu ku yiri 100 milyan kaana iyo 100 milyan oo ku xiran hadii Ballon d'Or ka qaado maybay ku tii ayuu yiri inay Fernando Torres gudoomiye Real marka marxaladii ugu xumayd ay marasaa imka wuxuu leeyahay khaliifi hadii Real Madrid ay ku ibsan weyday kooxda kale ka yibina diiday kooxda dadna joog waday daanu biiba ku diriyay buli oo sidii Andre Rabiot ay Serbi ka ciyaarsinaya sanadka ku dhameeyso aniga lacag 200 milyan baan igoo koob shaah ii tibuur marka marxaladda ugu xumeyd ay marasaa waayo kan yar door ka dhaweeyto 20 milyan ba hooyadii la siiyay 30 milyan aabi ba la siiyay isaga waxa la siiyay 9 milyan oo xaqa maxay dayay 20 milyan baa lagu dhigay sanadkii wuxuu ahaa mushaarka ninka ugu badan kubada cagta marka ninka waxa la leeyahay waa laga sii kordhinayaa heshiiska saax uu diiday marka Real Madrid way dhalaacay waxa ku dirkan yari waa lacag aabud anagu waxaan leeyahay inay ma siisanano xitaa waxay leeyihiin Real Madrid haduu imaado lacagta faraha badan lay waxaan ma siinne isagu biyaash hadan lagu yimi 40 milyan 50 milyan ma sanadka siinna mushaara oo ay Real waxay ogaatay inay maxay hadhay uu baahan yahay marka wallahi marxaladda waxmad marasa falanqeeyo basalow ugu dambeyntii adiga maxay kula muuqataa arrintan waxay la muuqataa aniga waxaan kula tilin lahaa Mbappe intu Serbi ka ciyaari lahaa ninkan lacag waxba ma arko sida Mbappe lacagta macaabudo marka waxa wanaagsan isagoo heshiiska sanadkaas ka saxaxa Real Madrid de Mbappe Real Madrid waa riisa uu tagi doonaa sanadka marka dhameysto sanad kale ku harsan doonaa labada sanaynta dhameysto isagta kooxdaada lacagta fara badan la qaado hadii kalena biida ka ciyaar saayo adigoo timaha iyo garka ku baxay oo aan ugu garanayn baad ayaad riimir tigid doon taban leh diyaar ma u tahay inaad si qurux badan aad u ciido haddii ay jawaabtaadu tahay haa u diyaar garow dalab xiiso leh oo ka dhigi doona dabaaldegaaga ciidda mid xiiso badan iib kasta oo aad iibsato xurmadayada ciidda waxaad si toos ah uga bin doqonaysaa ka qaybgalayaasha bakhtiyaa nasiibka ciidka waxaad ku guuleysan kartaa abaalmarin cajiiba oo qiimo ahaan dhan $1,707 waxa uu socon doonaa 3 cishe ciidda halmo fursadan dahabiga oo ku iibsa xurmada ciidda $1 oo keliya adigoo kaga shuban kara nambarka gaaban ee xidig 1-1-4-gees macni tijaabi nasiibkaaga واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها